إن أورادة سياسة دو جعان بحدة كاقايستان حال أهلستة علادة لاسعانوت مدحتوية دا سومالي لان ايا فافاهين كبحسي وچيدة دا كلان لابد اي مالمود اي قد دين بيو سعودي مدحوينة سومالي لان ايا هقامياشا طبانكا ورور سياسة دا عصوب اشيركان حكومة دا ايا طبانكا ورور سياسة دا عصوب وقالي مالنتي لابد ايا كسو بحان قضا بضان شير حالي كرد عاي قسرق مدحتوية دا سومالي لان او شير قدوميني مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي كنا وهلين ايا مدحوينة كحيقين كسومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي ايا كلان كي لابد لو بلانسنا مانتو waxaa laga soo saaray go'aamada ay u balameen shirkii kan ka horeeyay 10 ka urur siyaasadeed ee u soo baxay tartanka xisbiyada qaranka Soomaaliland iyo xukuumadda Soomaaliland qodobada ka soo baxay shirku waxa ay u dhignaayeen qodobada ka soo baxay shirku waxa ay u dhignaayeen sida tan koow in arrimaha qaranka ururada iyo xukuumadu meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo qaranka ku yimaada si midaysan looga hortago labo in xaaladda laascaanood lagu soo dabaalo nabad iyo wada hadal si xal waara loo gaaro saddex in madaxda ururadu ay taageeraan xabad joojinta xukuumaddu ay ku dhawaaqday dhinaca kalena waxay ugu baaqeen dhanka kale in ay fuliyaan sidoo kale waxay hoggaamiyeyaasha ururada iyo xukuumaddu isla garteen in la sii wado dadaalka nabadda ee laascaanood afar in ururada siyaasaddu gacan buuxda ka geystaan xal u helista colaadda laascaanood shan in qarar ahaan taakulo iyo gurmad degdeg ah loo fidiyo bulshada ku barakacday magaalada laascaanood lix in ururada siyaasaddu leeyihiin xuquuq siyaasadeed oo la mid ah taxisbiyadii hore isla markaana ay qayb ka yihiin talada iyo wadahadal kasta oo la xiriira arrimaha doorashooyinka toddobo ugu dambeyn waxay si wada jir ah la isla gartay in ururadu ay iska soo saaraan halhal xubin oo ka qayb noqda talada iyo wadahadalka arrimaha doorashooyinka ilaah baa mahadle sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland ayaa kulankan ka horreeyay waxa uu la kulmay saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland taasoo ay kaga wada arrinsanayeen xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada laascaanood iyo arrimaha doorashooyinka xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga CBA TV hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لا بعد تم بعد كوش بنكرتها